قار كمدة إذا مضى إلى أرض حبها إيه صوماليا يا توبر لوجسو جب جبي مجال هذا مقدشوم وريا يجا سينا محمد أذن أي 40 تاسين أوفا فاهين إسام أفرتني تدبع إذا نوي سجال كمديهين دمر أي مانتلو سحري توبر كو أذن إلى أرض حبها وحان التوبر كاسي بحيني يودا ciidamada maanta la toobaray iyo soo bandhigay dhoola tusiyay ku muujinayeen qaabka ay toobarkani u soo qaateen kooxda heegan ayaa munaasabada xiritaanka toobarka ka qaaday heeso lagu muujinayo wax qabadka ciidanka booliska Soomaaliyeed madaxa hawlgalka EU da Maria Crisis ayaa munaasabada ka sheegtay in mar walba Soomaaliya ay garab taagan yihiin ciidamada booliska ay la shaqeynayaan waxayna dhanka kale sheegtay in ay dhawaan toobar ka bixin doonaan Puntland iyo Somaliland xogeyaha wasaaradda amniga Maxamed Jaamac ayaa u mahadceliyay EU da oo toobarka maanta ciidamada xeebaha Soomaaliya loo soo xiray fulisay mahadnaq aanu mahadnaqo ee yuuda caawimada ay booliska ka geysatay oo meelaha kala duwan way ka mid tahay midda maanta maaragtay u joogno iyagoo aan aad ugu mahadnaqayno kaalmada ay had iyo jeer ka bixiyaan xagga istaayibka maamulshaadka ee yuuda ugu mahadnaqayno middanina maanta tahay mid tiila dhanka kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdixakiin Saciid Saaxid ayaa waxa uu ka sheekeyay qorshahii ka dambeeyay in ciidanka xeebaha Soomaaliya xilligan la toobaro ee liintuna kooban muhiimadin oo iska yaru sameeyna abad bay iskoodu gadeen ayay iska horsheen taasi ku bilaabeen inay toobarkooda khaas ah ku qaataan markaan xawaadib kala kulanay toobar gudaha lagu sameeyay oo muddo loo qaatay dooyina weynay dadkii ay muddadii in ka badan mashruuci u qaatay the first vote we were collecting the contribution our properties then that we started to buy a boat and we bring out the first boat and then we started off again operations with that Zain Mohamed Aden Somali Cable harunta iskool bluesi ee magaalada muqdisho